marka koowaad waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, colaad iyo nabad waxay tahay waa kala taqaaniin. Waad soo aragteen oo laykaga sheekayn mayo. Waxaan leeyahay yaan laydinka gubin gurigiinna iyo hoygiinna, yaan laydin gelin dhibaato dhammaan meel kastood joogtaan, meel kastood iga maqlaysaan. Soomaaliya waxa deeqahu waa nabad, waxa deeqahu waa dowladnimo, waxa deeqahu waa isku filnaasho, waxa deeqahu waa adaa ku habboon iyo adaa ku habboon. Waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yiba aan ku celiyo, waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yiyo in dalka la baabi'iyo, in dalka xasilooni darro lagu rido, in qalalaaso siyaasadeed lagu rido, waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageeraynaa nabadda, waxaan soo dhaweynaynaa nabadda, waxaan u hiilinaynaa nabadda. Ma doonayno, mana dooni doono wiil dambe oo Soomaaliyeed dhiiggiisu inuu macno la'aan nooga daato. Shirar ayaa la qabanayaaba la leeyahay. War shirka la qabanayaa muxuu yahay? Aan isweydiinay muxuu yahay? Odayaasha hawya nagaa, odayaasha Soomaaliyeed nagaa, muxuu yahay shirkaanu? Hadda maxaa ku soo aadiyey ciyaara la yidhi haddaysan qisalayn, maxaa habeenkii loo tumaa? Shirkaanu muxuu ka socdaa? Xagguu ka socdaa? Yuu u socdaa? Yaan laydin lumin cid aan soo wakiilinay, cid aan dirsanay ma jirto. Yaan dadka la lumin, cid magaceenna macno darro uga hadli kartaanuna ma jirto, annagaana odayaashoodiiyo dadka. Waa nasiib darro marka wiilkii yidhi aabba sida caruurta loo dhala ma ku baraa oo kale in maanta ragtaagan yahay annagoo dadka aabbayaashoodii ah. Waa nasiib darro in annaga maanta nala kaga turjumaa. Aadan iyo aadan uga soo horjeednaa. Waan uga xunnahay, waxaan dhici karana maahan in shirar aan sax ahayn la abaabulo, in dadkii maaragtay lagu qaldo waxaan jirin. Ha la heshiiyo heshiiska cid diidaysaa male, ha la wada hadlo wada hadalka cid diidaysaa male. Waray dalkan dowladnimaa deeqda, dalkan dowladnimaa deeqda. Meeshaan waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen Roble. Ada waxuu magacaabay han umalaynayaa 5 bilood muddo ah, haddaan aanu qaldalayn. Wuxuu soo kordhiyey maahane, wuxuu dhimo ma aanan maqal. Hadda waxay ila tahay dadka ka daba qaylo dhaaminayaa ay waxaana jeclayn in dadka lagu hogaamiyo ayay ka shaqaynayaani. Hal la xishoodaan leeyahay ra-iisul wasaaraha xilka ku yaallo gudaan leeyahaadeer, hil iyo hoo waa kula garab taagannah. Gudo hawshaada gudo, waqtigu markuu ka dhammaadana haddee qori isu dhiibaya walba arrintaanu ahayd wuu dhiibay, wuu wareejinaya xilka. Laakiin intii ka horreysa hil iyo hoba waa ku garab taaganna. Soomaaliya yaan laysku qaldoomi, yaan qalad laysu sheegin, yaan been faruryaha laysaga sheegin. Beentii waa run, waa run haddii beentii la yidhaahdo. Runtii maxaa la leeyahay? Runtii yaa been la leeyahay? Waxaan soo dhaweynayaa, garab taagannahay, u hiilinaya, una hiilin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa. Waa garab taaganna annaga odagiisiiya, anaa odagiisiiya. Soomaaliyana xilka waa soo wada hay jirti. Qaraabada waxaan u sheegayaa masaajidka baa lama aanaan gelinay, bal aan ugu sinno xilka, aan ugu sinno shaqadiisa. Markuu kasoo markuu gudan waayana maahan cid kaleba la aadmaya annaga hanaloo yimaado, cid kale yaan la aadi. International community iyo beel caalam iyo midna yaan la dhihin annaga noo imaada haduu xilkiisi gudan waayo. Laakiin wax dadka lagu kala fogeynayo yaan laga shaqayn. Intaasan waan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.